وأرين لجنة حو وأرين لجاي يقيق صدو إن أن محل إذا إثيوبيا أن كتل ما منه ولا يريدوا نجلس وقلنا إثيوبيا كنا هذه كتاعي أنو فهنا ما دحويه كان نقو هذه حوا قحوي يرو كفاي يرو هردع كسو قارينا كا قبل ما إنه مدحوينا سعيد عبد الله الدين محلية ما شاء كتل سوار دول صومالية دول إثيوبيا ما إثيوبيا نلق إيه قعن وما سوق هذا كرتون محايا للشعب جوجو aya ba ka dhidhiya afar saac aan codkooda kor loo qaado dini waa ka feegal dhowa abi min kasniyo marka waa dhilay dini oo soolaaw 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 niyo Soomaali atay Soomaali gool kamid atay mama gowleeda ta walu qirsan yahay laakiin af Soomaali adam ha u hadlin mama gowleedka ay ku ekaa id moogan ma jirtay in Ethiopia ay tahay cadawga koowaad ee Soomaaliya waxaa sanad sib daraa in mid kamid ah hoggaamiyasha dowlad goboleedada uu yiraado Ethiopia وأنا لا صاحب وأنا ولا لهن وأرتيد أدرك مقدسه أو كيف العلنا يه هذا الألوان قصة يا رب مدحونها بنتلان سعيد عبد الله إيدري مدحونها دولة قبلات كبنتلان أو قطبتك الجديدة يه مدل كل مسجد السياسيين يه شعب كله بنتلان أيها وحى أوش شيء إن إثيوبيا أي تهاي صاحب ككويت إيه سوماليا إسلامر كان واحد كم جيران أي تهاي جف كلوج سنة يو أو أوش شيء إن أي تهاي مد أي سياسيين تدمع جونيا أي كليهن سعيد عبد الله إيدري وحى أوش شيء in Soomaaliya gaar ahaan Puntland iyo Ethiopia heshiisyo badan oo ka dhaxeeyo isla markaana arimaha ay wadaagaan ay ka mid tahay ganacsiga waxuna sheegay in Ethiopia gafka loo geysanayo ay tahay mid u gaar ah siyaasiyiinta Soomaaliya waxuna arintaas ula jeedaa mid uu ku xumeenayo dawladda dhexe ee Soomaaliya hoggaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud hadaba dadka Muqdisho oo maanta la dhex qaadnay mikrofoonka Shabeelle TV ayaa si adag kaga falceliyay hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ah in Ethiopia ay tahay saaxiibka Soomaaliya gaar ahaan saaxiibka Puntland run ahaantii arrinkaas waa arrin laga naxo wax oo hadda Soomaalnimo oo saliibaad ku leh ma ahan run ahaantii anaga Ethiopia wax heshiisa walaaltinimo wax nagala dhaxay oo Ilaahay awurto ma jirto taasna waxa waa qof walba Soomaaliya oo u fududahay Ethiopia duu maqlo wuxuu maqlaa cadow mudant marka waa wax iska fudud taas qof walba ka jawaabi karo walaay waa arin aad looga naxo maamul Soomaaliya kamida ilaan Puntland sida Soomaaliland oo kala ma dhihin moogta anaga Soomaaliya kama midniin madan marka siyaasad yar oo isku haayo Ethiopia aan ognahay inay maxaa la yiraahdaa ay ka soo jeedaan ama ay ku wajahan yihiin inay Soomaali booban taasna suurtagal ma ahan Soomaali waxa waa halkan inoo Soomaaliya toban inoo Ethiopiaan u dhigma ma soo guriyeen karaan dhul ay Soomaali leedahay Soomaalidu inay hal meel kaga soo wada jeesato ay ku mudan tahay marka laga hadlayo Ethiopian waa arin laga naxo waa arin laga yaqiqsado in aan maxaa la yiraahdaa Ethiopian aan ku tilmaamno walaal waa laga yaabaa dal daris ah la nahay waa laga yaabaa inay business na dhaxmaro waxyaabo kale inay dhaxbaraan oo shaqo oo laba wadan oo daris ah laakiin walaalnimo markay noqoto anaga Ethiopian Turkiya nooga dhow oo walaaltinimo noo muujiyay madaxweynaha Puntland waxa leeyahay Saciid Cabdullaahi Dani madaxweyne maamul madaxweyne maamul goboleed baa tahay maamul goboleed qayb ka mid ah Soomaaliya ayaad xukuntahood madaxweyne ka tahay Soomaaliya oo dhan adoo afkeeda ku hadlaya inaad tiraahdo Ethiopia waxa naga dhaxeeya iyo wax dhibaato oo khilaaf oo naga dhaxeeyana ma lahan ma dhici karto taas madaxweyne Soomaaliya oo dhan afkeeda kuma hadashay afkeeda waxa weeye Soomaaliya loo igmaday oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud afkaaska madaxweynaha Soomaaliya laga rabay taas haduu ku qaldan yahay haduu ku saxnaado taas asaga idan u leh nama matashid madaxweyne anaga dhan oo Soomaaliya oo dhan ma matashid madaxweyne Puntland baa tahay maamul goboleed baad madaxweyne ka tahay dawladda federaalka Soomaaliya hoos tagtaa ma ahan inaad afka Soomaaliya oo dhan adoo ku hadlaya aad tiri qaabka u hadasho ma aha madaxweyne Soomaaliya iyo Ethiopia wax dhibaato kama dhaxeeyaan waa walaalo yiri walaalana ma nihin anaga Ethiopia cadawga ugu dhow Soomaaliya cadawga ay leedahay wax way cadaw weeyaan Soomaaliya iyo Ethiopia cadawtooyay weyna ka dhaxeeyso wixii na dhaxmaray waa looga taariikhdu ma qarsoonto ma garad marka waxaan leeyahay madaxweyne hadii aad sidaa tiri waxa aan fahan waxaan dareemaynaa in xoogaa suqaar yar iyo kafaa yar oo hordhaca oo iridii laynaga soo gali lahay waa adiga ma garad irido naga soo galay Ethiopia kana adiga tahay aan u fahanay madaxweyne ka noqo hadii xoogaa qaxwo yar oo kafaa yar oo hordhaca ku soo gaarayna ka aqbali mayno afka Soomaaliya adoo ku hadlayna inaad duudsiiso Ethiopia dadda iyo birigeen oo dhan inay maxaa la yiraahdaa
لو ريكتربتنا ما أقبل إنه تها النجوى الصومالي هذا أنا شعبك الصومالي مع الدولة ده ودهان كاي اللي ما ينمدح وينه وحلاه دولة بلن ماشى عقتل سواق الصومالي سعيد عبد الله الدين مدحوينا سعيد عبد الله الدين وحلاه ماشى عقتل سواق الصومالي يقول إثيوبيا ما إثيوبيا نلق يقعن وما سوق هذا كرتون محايا لشعبك جوجو أيها بكرة دي عفر راسع أنا عدك هذا كر لقى مركب وحلاه مدحوينا بلن وحلاه سعيد عبد الله الدين هذا ديب إسكوفيري ديب إسكوفيري ديب إسكوقران الله إثيوبيا هل قف أو إثيوبيا أو صومالي لو سوق هذا كرت أو شعب مدت أيضا قروة أيضا شعب أنا ده أنا أقولن أن رالا أنا كاهن ومد صومالي ده حوش يجاي لبعت هذا ميل البيت الله سعيد عبد الله سعيد عبد الله الدنيا محلا يا إن أنت ميل استقطبت برق على تيتر هذا إثيوبيا أنا قال بحسا إن حوا هاي إن جناح سماه إن قال بحسا شقق وقلت إن أساس كل هذا وكذي دينا شعب كرير بدلنا أول دينا هذا الشعب كرير بدلنا محلا aragtida askari dhiga ka istaaga si gooni uga istaaga si gooni uu arko anaga hada gabalka baraan jirnaa neela ma qabno raalna kamani inuu madaxweynaha eragaas oo ku hadlay wax la mid ma faan ma dad walaalna way jiraan laakiin Itoobiya kuma jirto meeshan iyo Itoobiya waa wax hadan qasabay oo dibka u keenay iyo ayada la yawaan iyo Itoobiya ma walaaltin ma nay dhaxisnaa ciidana ka warwar ka sameeyay dunyada waa ka feegal dhulka abdi min kasniyo markaa waa dhilay dunyada soo laaw سولاو نيو سوماليا تاي سومالي جول كنيدا تاي ما مغولدا تا ولو قسن هي لكن اف سوماليا دم هو هادلين ما مغولد كاي كوي كاو سوماليا تاي لكن سومال دن ادو ترجمه ادين ايتوبيا نو فيعن سوماليا ايتوبيا نو فيعن اتا انت ايتوبيا سومالا نو صدن سنه او رايدين نو سخرنما اسك سو راديسنو ايتوبيا اكو مرفتو بنتا مالي كايرتا ويكو قد نيسان ويسادين يو صولاو لعك تيرو الوسي ودن كاي هاكو قدن نيو ولا هرت تاسو بحقالة إتوبيا ودن عيو نواح ودن محاوي عنك وحاوي نسوه همي بدن نقوم قري وحول بمعنى عنك نقوم هرتاقن صومالي حقا زجرتاعة إيربوت إذا إتوبيا إيرلان إنا حتى لغورا حيثو معناها الدباتي يواي تاسان وحان إلا ولا دين واخل دمين وحاوي واقف كل كدع يواي وحاوي ديني وحان إلا وهذه كل يالا قوة حاطة شعب كتن ولا لهن ويا لخل دين waa waxaan waxa laga yaa inuu arabka ka khaldan faant waxaan la dib halis kulaabto Soomaali Soomaali way waxa way Itoobiya meel laga ma gasho cadawgeena way marka halis saxaadi helaan ana Soomaali Shabeelle TV bartamaa caasimad internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah